Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan idinku soo dhaweynayaa Somali Networking Academy. Muuqaalkan waxaan ku baranaynaa qaabka aad ugu iibsan karto akademiyada courses. Marka ugu horeysa, waxaad u baahan tahay inaad xaqiijiso akademiyada inaad ku leedahay account. Already muuqaalkan kii ka horeeyay ayaan ku sharaxnay qaabka account looga samaysto akademiyada. Anyways, haddana waa isla arkayna. Waxaan imaanaynaa sign in. Goorta sign in aan imaano, hoos u soo daadegayna waxaan dooranaynaa sign in as. Kadib waxaan meeshan ka dooranaynaa emailka aan u qasadnay inaan ku iibsano koorsada. Haddii aynu ku jirin adiga waxaad dooran doontaa use another account. Of course, accountkan haddii aadan hore u isticmaalin waxaad arki doontaa in koorsadaada ay tahay empty. Now waxaan imaanaynaa courses. Nasiib wanaag, akademiyada waxay ku jirtaa big discount boqolkiiba 60 ah adiga oo ka faa'iideysanaya coupon code-ka May 26, which means ilaa iyo May 26-keeda ayuu shaqeyn doonaa. Wixii ka dambeeyo waan iska arki doonaa. Now waxaan ka faa'iideysanaynaa discount-kan anaga oo aan rabno in aan ka faa'iideysano 60%. Now waxaan imaanayaa koorsada aan ugu talagalay in aan iibsado. Waxaan dooran doonaa any course aan isleeyahay okay ku tahay. Waxaan leedahay add to cart. Add to cart koorta aad diraadid waxaa ku imaan doonta view to cart. View to cart yaa ku dhufanaydaa, then waxaa imaanaysaa qaybtan. Waxaa iska xaqiijinaysaa koorsada ay iibsanaysa inay tahay this, lacagtan inay tahay this. Already ayadoo discount ku jirto ayaa haddana boqolkiiba 60 ku sii saarayna. Waxaa leedahay May 26. Meeshaan aan gelinaynaa. Kadibna waxaa leenahay apply coupon. Couponka goorta aad ku apply gareyso, meeshan waxaa arki doontaa in lagaa jiro 5.99 koorsadii dhan oo $10 ahayd waxaa ku iibsanaysaa $4. waxaa leenahay proceed to check out waa very important. Then meeshan meel kastoo aad ku aragto calaamada guduuda waa very important in xogtaada aad gelisid. Goorta aad istiraado everything oo xogtaada waad buuxisay, then waxaa imaanaynaa Wafi Pay. Kadibna waxaad ku iibsan kartaa nambarkaada hormuudka ah. Just hadduu nambaradu cusub yahay, xaqiiji inaad ka hormarisay eber 771. Kadibna nambarka saxda ah. Haddii kale nambaradii hore oo yahayna nambarka ayaa geli doontaa. Kadibna waxaad dhihi doontaa Pay. Goorta Pay aad tiraadid, taleefanka nambarkan ku jiro waxaa ku imaan doonto ma hubtaa in aad akademiyada kaga iibsanayso lacagtan. Dabcan waxaad dhihi doontaa number 1 of course. Kadibna waxaa geli doontaa biinkaada. Kadibna goorta intaas aan gelino akoonka koorsada laga jarta lacagta, automatic waxaa kuu soo dhici doonta bashqad cadeynaysa in lagaa jaray lacag dhan $4. Kadibna waxaa heli doontaa this bashqad. Now already koorsadaada waa gadata. Maxaa sameynaya? Waxaa imaanaya my account. Goorta my account aa imaado, waxaan arkayaa durbi inay ii soo gashay koorsadeedii Mastering Networking from Basic to Cisco iOS Configuration. Already waxaan awood u leeyahay in koorsadeedii durbaba aan bilaabo aniga oo ka faa'iideysanayo dabcan aad discount-ka. I hope muuqaalka inuu idin yahay mid very informative ah. Aad ku barateen qaabka akademiyada aad ugu iibsan kartaan course kasta aad u baahato. Haddii discount ay ku jirto iyo haddii ay ku jirinba, awooddaas waa leedahay inaad iibsato koorsadaada.